kulanti wanaagsan ikhtiyaaray meel kasto aad joogtaan. Barnaamijkeena ku soo dhawaada maanta oo xada waa barnaamijkeena fiidnimo. Haddaba dhowr qodob ayaanu barnaamijka kaga hadli doonaa. Qaybta ugu dambeysana ogaada mar walba waxaan idinkugu soo gudbiyaa khariidada halka la kala joogo, iyadoo galabta la leeyahay dagaal culus ayaa dhacay inkastoo uusan waqti badan soconin. Maxaa la kala gaaray? Hawshaana waan idinayaa. Haddaba barnaamijka intaynaan gudagelin, waxaan jecelahay gordhow magaalada Gaza waxay ahayd meel si xun loo duqeynayo. Wariyaha Aljaziira ee layiraahdo Wael Addahduux ayaa sheegay in duqeymo culus saacad iyo bar ku dhowaad magaalada lagu asqaysiiyey. Waa saacad iyo bar oo aan kala go' lahayn. Bambooyinka noocyadooda kala duwan ayaa lagu garaacay. Weliba wuxuu leeyahay meelaha aadka loo duqeynayo waxay ahayd meelihii maalmahan ay dhaafi waayeen ciidamada Israa'iil. Anigaan u bixiyey Bermuda, meesha la yiraahdo maarti wareega Aljaziira khariidadeeda aan ku aragnay, oo ay geli waayeen ayay caawa waxay u rusheeyeen. Maxaa halkan sidee ahaan jirta oo kale? Haddaba aan idin tuso goor dhow duqayntii oo toos uga socota telefishinka Aljaziira. Ya Allah, قصف قريب جدا منكم يا وائل. يعني تقريبا ربما هوائيا ربما نعم قريب جدا. واضح. لا يصل مركا سيدة الأركيسان هلا عم بحيا نلمة 60 متر تقريبا والضب والضب يا لوكرا هاي مجالا قصف غير مسبوق على الاطلاق تالدي ايريادودي اما اغي هو هو لا كرا ماشي جدا قريب شلي يا مانتي نبكن با دور يلا تك باور انا لو كغوباي اي لهاين او اي مري واين عاو وحي كو غراعين وحي اي هيستين هوبا اركا دولكا يا حتى بدا وا لا سو ريداي هدابا ماركا قيبتاس وحي اهي warka ugu dambeeyay caawa Gaza xaaladeedu siday tahay arinta dagaaladii dhacay iyo xaalku halka uu marayo waa u tagi doonaa laakiin waxaan ka hormarinayaa qodob kale oo muhiim ah hadaba sida ay qortay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee leeyahay Anadolu dawladda Turkiga waxa ay geeyneysaa oo ay ogolaatay amarna ku siisay laba markab oo ah maraakiib isbitaalo ah oo qalabkooda dhaqaatiirtooda iyo wuxuuda dhan ay wataan waxay tagi doonaan dekedda waddanka Masar si ay u daweeyaan dadka dhaawacyada ay ka soo gaareen la keenay waddanka Masar kun qof in ka badan ayaa Gaza laga soo saaray oo la keenay Masar oo halkaa lagu daweynaya waye hadaba wasiirka caafimaadka ee waddanka Turkiga ayaa saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay inay amar ku siiyeen maraakiibtooda inay degdeg ugu xirtaan dekedda waddanka Masar si loo daweeyo dadka dhibaatadu ay soo gaartay ee reer Gaza oo Masar la keenay qaybtii ay ka qaadan lahaayeen iyo karaankooda waye marka qodobka waxaan u gudbaynaa marka qaybihii ugu dambeeyay dagaalada halkee la kala maraya caawa waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka ciidamada militariga Israa'iil Daniel Hagari ninka la yiraahdo Hagari wuxuu ka hadlay dhowr qodob oo muhiim ah qodobada uu ka hadlay Hagari waxaa ka mid ahaa kow inay galabta ciidanka Israa'iil ay dhinaca xeebta soo galeen waddadii xeebta ahayd ayaan galnu dhahay saas darteed marka magaalada go'doon aan gelinay kulligeed macnaha dhinaca xeebta waa ka soo degnay xaggan maraakiiba ka timid oo aad u duqeysay dhinacana way ka soo socdeen maalmahanba marka wuxuu yiri halkaas xeebta ah askaraan dhiganay laakiin weli ogaada
labadii waddo iskuma furmin, ma la isku furin. Laakiin xaggan xoogay soo saareen, waddadii waa soo galneen dheheen. Dhinacanna waa ka joognaa. Marka magaalada waa go'doonsantay dheheen, marka waa go'doominay, go'doonkaasna wuxuu dhibaato ku noqonayaa uu dhahay ururka Xamaas iyo kooxihiisa dagaalamaya. Wuxuu sheegay maalmihii lasoo dhaafay 300 inay dileen dagaalyahanka oo kasoo horjeeda. Wuxuu sidoo kale sheegay 347 askari, tirada guud ee ciidamada ka dhimatay ilaa 7 Oktoobar inay gaartay. Marka wuxuu sidoo kale Daniel Hagariga Israa'iil afhayeenkeeda uu sheegay inaysan marnaba Israa'iil ogolaan doonin in shidaal loo gudbiyo Gaza. Uyeelaynuna waxay cunta iyo biyo iyo waxaas iyo dawooyin iyo waa ogolnahay in lasoo geliyo, laakiin shidaal marnaba ma yeelayn. Dhinaca koonfurta Gazana waxaan ka dhigi doonaa dhul ammaan ah, aan ka dhigi doonaa oo dadku ay wax ka helaan wixii cunnooyin iyo ay u baahan yihiin. Dhinaca waqooyigana halkaasaan isku farasaari doonaa Xamaasi annaga waaye. Marka warkiisaas, marka intaasaa ugu tiro badneyd, waxaa kaloo su'aal mid wariyaha weydiiyey. Wuxuu ku yidhi khudbaddii ninkii odaga ahaa uu jeediyey Xasan Nasrullah ee Xisbullah, odagii wadaadkii Sewara Taliin, handadaad badanaa ka muuqatay uu Israa'iil handaday ka waran. Markaasuu wuxuu yidhi war kama jawaabo, ee ficil ayaan ka jawaabnaa wey. Marka war iyo booto iyo lama rabee, Xisbullah waxay heshaa keento, annagu markaasaa u jawaabaynaa. Wixii wara laakiin wuu iska hadli karaa wey. Kadibna wuu ka tegay meesha shirkii jaraa'id. Marka su'aalihii ugu muhiimsanaa intaasi ahaayeen waayahay. Marka Xamaas kooxda Kataibul Qassam ayaa iyaduna war soo saartay. Marka kooxda Kataibul Qassam intaysan war soo saarin, waxaan rabaa war yaroo muhiima inaan halkan idin dhex geliyo. Ninka suxufiga la yiraahdo Cabdilbaari Cudwaan. Cabdilbaari Cudwaan waa ninkan, waa nin qoraa ah. Wuxuu muddo 12 sano ah tafaftire ka ahaan jiray wargeyska weyn ee la yiraahdo Al-Qudus Al-Carabi ee kasoo baxa magaalada London. Haddana waxa uu ka shaqeeyaa jariirad online-ka laga akhristo oo fadhigeedu yahay magaalada London. Marka waa nin journalista ah, waa nin wax taxliiliya. Marka wuxuu ka hadlayay maalin walba wuxuu ka hadlaa xaaladda Gaza. Isaguna wararka uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi 30 waaye maanta inta dagaalku uu socdo, 30 maalmood. Israa'iil intaas way duqeynaysaa Gaza, intaas ciidanaa soo dirnay, halkaasaa joognaa ay leedahay. Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi ninkan wax macna leh oo goda oo Xamaas ay ku shaqaysato ilaa hadda ma arkino indhaha masaarin. Nafaqa la yiraahdaa godadka dhulka hoostood oo Xamaas hubka ugu jiro maarka. Waxaa la yaab lahuu yidhi dowladda intaas leeg oo Mareykan saacidayo oo reer galbeed saacidayo inay awood u laayihiin inay iska celiyaan gantaalaha la soo ridaayo oo Gaza kasoo. Marka ninka odaga isaguna aragtidiisa intaa yaraan ka qaadanay. Marka waxaan rabaa marka warkii ugu dambeeyey ee kooxda Xamaas ay soo saartay iyadana caawa. Horta caawa ilaa haddaan idinla hadlayo Abu Cubayda maan arkin. Marka saan qiyaasa ayay noqotay hadaay barnaamijkeygii hore, markii dagaalo culus oo waaweyn oo lagu si fiican laysugu da'o ayuu imaadaa Abu Cubayda. Marka Abu Cubayda caawa qoraal yaray soo direen kooxdooda ee Kataibul Qassam. Galabta waxaa la leeyahay waxaa dhacay iska horimaadyo culus iyo maanta oo dagaalo goos-goosa ay dhaceen. Haddaba kooxda la yiraahdo Kataibul Qassam ayay jasiira leedahay waxay sheegtay caawa inay dileen dagaalkii maanta dhacay, in ay Israa'iiliyiinta ciidankooda ka dileen askar, sidoo kalena ay burburiyeen 6 ka mid a taangiyada ciidamada Israa'iil. Haddaba warbixinta way sii socotay ay kooxdani soo saartay
الجزيرة وحلاد هاي سيدا اي شاكتي كتائب العز الدين القسام قرب كمي لتريقا حركة حماس وحاي شاكين ان اي بربوريين ساكي ارورتي هوري مانتا او احدا لح تانجي ايان بربورينين مانتا وحاي سيدو كالي ان كردو فرنين تانجي داس او بربوريي تابالك غنتالك قرب كالاقا قنو الارادو الياسين بقول ياشان waxaa soo kale leeynay askar ma sheegin tiradooda qasaam waxa soo kale sheegtay inay sameysay weeraro isxigxigay oo ay qaadeen waxaana soo kale ay sheegeen meelaha dhibaatadu ay ka geysteen oo weeraradu looga soo qaaday oo ay wax ku gubeen inay tahay waqooyi galbeed magaalada Gaza waxaan ku gubnay dhahayn laba taangi deegaanka liraado Tel El Hawa oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza waxaan ku gubnay dhahayn isaguna saddex dabaabad ah oo taangiya ayaan ku gubnay Beit Hanun ee shimaal Gaza iyadana waxaan ku gubnay dhahayn taangiyo marka ayaguna intaas ay sheegteen ninkii odag ahaa Daniel Hagari afayeenkii Israa'il asaguna intaas uu sheegtay habeenka marka qoladana guulay sheegatay Israa'il waxay tiri guushii ugu horeysan gaarnay dhinaca xeebtan askar geysanay dheer dhinaca xeebta ayaa askar geysanay dhinacaana waa ka joognay marka awal xeebta waa u furneed xeebtaasi aadi jireen hadda xeebtii askaraa soo dhigin 300 iyo xoogaana waa ka dilnay haye nimankan ayaga caawu waxay leeyihiin lix taangiya gubnay maanta oo axada askar badanna waa ka layn intaasaa marka dhibaato aan isu geysan waaye marka Aljazeera waxay sameysaa waxay ururisaa marka macluumaadka dhinacyadu ay kala sheeganayaan iyo xaqaaqa dhabta ah waxa meesha ka jira ayay ogaadaan iyagoo isticmaalaya dad goob joogayaala oo madax banaan iyo wariyayaashooda oo goobahaas oo dhan ku sugan oo wararka heli kara kadibna waxay nooga diyaariyaan khariidadeena kusoo gabagabeynayna caawa marka siday wax u dhaceen meelaha la kala joogo nimankan waxaan gubnay leh iyo nimankan xeebtan ka soo wareegna leh ayaan galaynaa hawshooda waa tahay marka waxaan qaadanaynaa marka dhowr khariidadood oo jasiira ay noogu sheegayso xaaladda dhabta ah hadda halka ay marayso haddaba khariidada ugu horeysa waa arkaynaa qariidada ugu horeysa halka goobaabinta la geliyay ee diyaaradaha duqeynayaan waa goobta ay maalmahan sida xun dagaalka ugu dhex maray ciidanka Israa'il iyo kooxaha ka soo horjeeda ee Falastiiniyiinta marka waxay leedahay jasiira diyaaraduhu halkaasay aad u duqeyeen ilaa caawa ilaa maanta duqeyn culus ay ku hayeen diyaaradaha halkii ay maanta galabta qaadeen 4 taangi ee ugu horeysay ee doonaysay inay jabsadaan halkaas oo ay tagaan wadada xeebta 4 sida arkaysan waa gubanayaan kuwi kalena gadaale u soo noqdeen halkaas marka waa la dhaafi waayay meeshaas waa meesha ilaa caawa ay bambooyinka xun ku garaacayaan halkaas waa la dhaafi waayay marka jasiira riboorada iyo warbixinta ay helayso waxay ku adkaysanaysaa in aysan weli labada waddo isku furnayn Hagari wuxuu rabaa sheegayden Abu Ubaydna wuxuu rabaa ha sheego laakiin warka aan meesha ka helayno anaga idin sameeyneyna idin soo gudbineyna warkaas taangiyadii iyo wixii waa isku xirmi laayeen tii xaggee ka soo galeen xaggee ka yimaadeen waa la gubay gadaale u noqdeen marka nin walba wuxuu rabaa sheegana laakiin jasiira waxa leedahay caawa halkaasaa lagu kala nastay isku dayga waa jira afayeenka uu ka hadlayo ilaa xeebtan soo galna uu lahaa way soo galeen laakiin gubitaanka waa jiraa ay leedahay ay nimankan sheeganayaan nimankan lixii sheegteen jasiirana 4 ayaa la hubaayay tiri inay gubeen 4 taangi inay meesha ku gubeen sida khariidada ka aragay barnaamijkeenii habeenimo inta ayaa kusoo gabagabeynayaa aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad mar walba barnaamijka ula socotaan fariimaha u soo qortaan aad uga qayb qaadataan barnaamijkana sida aad u laaggaraysaan waa idinkaaga mahadcelinayaa inta aan laaggarayna waxaan ugu baaqayaa
inay barnaamijka la gareeyaan hadaba sidoo kale dadka nagu cusub ee naga soo raacay YouTube-ka ha iloobinina inaad subscribe barnaamijka ku samayso si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho hadii aad nagu cusub tahay Facebook-gana follow garay inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno iyo wararkii ugu dambeeyay soo kordha nabadgelyo.